xildhibaanada maqnaa maanta aan kooranku soo xaadirin baan yeedhin doonaa xildhibaan maxamed xasan ibraahim qoone, xildhibaan maxamuud cabdulaahi axmed, xildhibaan cabdulaahi faarax waxeeliye, xildhibaan doctor xuseen cabdi cilmi, xildhibaan cabdistaar cabdisalaan sheekh xasan barsame, xildhibaan sacdiya carays ciise, xildhibaan xiis xasan aadan, xildhibaan maryan cabdi geedi, xildhibaan cismaan maxamed cabdi, xildhibaan cali maxamed muuse, xildhibaan cabdiqaadir carabow ibraahim, xildhibaan naciima maxamed gacal, xildhibaan ikraan aadan absuge, xildhibaan saciid xuseen ciid, xildhibaan liibaan cismaan cabdiraxmaan, xildhibaan yuusuf xuseen axmed, xildhibaan khaliif cabdi cumar, xildhibaan sakariya maxamuud xaaji cabdi, xildhibaan huda axmed cali, xildhibaan doctor maryan axmed haaruun, xildhibaan idris cabdi daktar, xildhibaan hani maxamed aadan, xildhibaan safiyo xasan nuur, xildhibaan cabdirashiid maxamed axmed, xildhibaan raabaco sheekh nuur, xildhibaan cabdiwahaab ugaas xuseen ugaas khaliif, xildhibaan farxiyo maxamuud dhakane, xildhibaan cabdishakuur cali mire, xildhibaan samiira xasan cabdulle, xildhibaan ubax taaliil warsame, xildhibaan cabdiweli maxamed qanyare, xildhibaan saharo cumar maalin, xildhibaan jibriil cabdirashiid xaaji, xildhibaan cabdulaahi cali axmed, xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen, xildhibaan cabdisaabir nuur shuuriye, xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig, xildhibaan cali axmed jaamac jingeli, xildhibaan cabdulaahi colaad rooble, xildhibaan ikraan yuusuf xirsi, xildhibaan muuse axmed ismaaciil, xildhibaan sacdiya muuse cabdulaahi, xildhibaan farxiya xasan axmed, xildhibaan maxamed cumar dalxa, xildhibaan maryan cariif qaasim, xildhibaan cabdulaahi bile nuur, xildhibaan fahma axmed, xildhibaan aadan isaaq cali, xildhibaan sheekh nuur maxamed xasan, xildhibaan brofesor axmed ismaaciil shabeel, xildhibaan cabdikariin khaliif cabdi dhalac, xildhibaan cabdicasiis, xildhibaan khadiija maxamed diiriye, xildhibaan doctor cabdicasiis cabdulaahi yuusuf, xildhibaan maxamed sheekh cusmaan jawaari, xildhibaan mahad cabdalla cawad, xildhibaan jeelaani nuur iikar, xildhibaan maxamed cali cumar, xildhibaan sagal cabdirasaaq biixi, xildhibaan maryan aweys jaamac, xildhibaan cabdiqaadir maxamed cismaan faliija, xildhibaan cabdiqaadir aadan nuur, xildhibaan haashim maxamed, xildhibaan haashim nuur aadan, xildhibaan sawaqar ibraahim cabdalla, xildhibaan cabdulaahi abuukar xaaji, xildhibaan cabdiqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi, xildhibaan cabdiraxmaan kulmiye xirsi, xildhibaan dalays xasan aadan, xildhibaan maxamed xasan idris, xildhibaan maxamed cabdi kaafi maxamed, xildhibaan sacdiya yaasiin xaaji samatar, xildhibaan maxamed diiriya khaliif, xildhibaan ibraahim maxamed xuseen bule, xildhibaan aamina maxamed cabdi, xildhibaan brofesor maxamed cabdi maxamed gandhi, xildhibaan saciid nuur girish, xildhibaan cabdikariin xildhibaan cabdixakiin mucalin axmed, xildhibaan cabdiqaadir cusoble cali, xildhibaan maxamed abuukar islow, xildhibaan maxamuud xayir ibraahim, xildhibaan cali sheekh nuur, xildhibaan faysal cabdulla guuleed, xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur, xildhibaan aamina xasan cali, xildhibaan cabdulaahi xuseen cali cabdalla, xildhibaan cabdulaahi cumar abshir, xildhibaan sareeda maxamed cabdalla, xildhibaan jawaahir cadaawe ibraahim, xildhibaan cilmi cumar caysane, xildhibaan xasan ibraahim maxamed, xildhibaan isaaq maxamed maxamuud abow, xildhibaan xuseen maxamuud sheekh xuseen, xildhibaan dahar cali faarax, xildhibaan fawsiya maxamed sheekh, xildhibaan cabdicasiis xasan maxamed, xildhibaan cismaan xaaji cali, xildhibaan maxamed mursal maxamuud boorow, xildhibaan ibraahim isaaq yarow, xildhibaan xasan cali maxamed amar dambe, xildhibaan maxamed axmed garweyne, xildhibaan daahir cabdi maxamuud doctor go, xildhibaan maryan mucalin isaaq, xildhibaan xasan cabdinuur cabdi, xildhibaan maxamed xuseen isaaq afraale, xildhibaan maxamed maxamuud boono, xildhibaan cabdifataax maxamed ibraahim, xildhibaan suleymaan maxamuud xaashi,
حلبان عبد الرحمن دعالة بيلة حلبان آمن عمر تامع حلبان سارة حسين علي حلبان معلن علي آذن حلبان أحمد دنبير روبلة حلبان نورية آذن إساق حلبان دكتور علمي محمد نور حلبان عبد الماح فارح حلبان عبد الرشيد محمود حسن حلبان عمر إسماعيل وابري حلبان عبد الرحمن محمد عبد الله حلبان صالح أحمد جامع حلبان محمد عبد حير مارية حلبان مريم محمود عيسى حلبان عبد العزيز محمود قنبي حلبان عبد الله عثمان دعالة حلبان عبد الرحمن آذن إبراهيم إبي حلبان محمود معلن يحيى حلبان عبد الرشيد داير قبوبي حلبان ديقو سعيد حسن حلبان عبد الله بداو ورسمه حلبان بيحي إيمان عقا حلبان إسماعيل عبد الرحمن الشيخ بشير حلبان محمد عمر عرتة حلبان سعيد محمود حيد حلبان عبد الرحمن أحمد سوقي حلبان أحمد محمد شامع حلبان محمد سعيد عبد الله حلبان منى الشيخ أبو حلبان عبد العزيز صالح عرمان حلبان سمرة إبراهيم عمر حلبان جامع محمد أسكر حلبان أحمد حلبان نظيفه آدم إساق حلبان عبد الله حاجي علي أحمد حلبان سهر يوسف عقل حلبان عبد القادر حسن شيخ آدم حلبان موسى سعيد لاري حلبان لطفي شريف محمد حلبان زينب محمد عامر حلبان محمد علي حقا حلبان محمد عبد الله كامل حلبان سكرية حسين عره حلبان عبد الرحمن محمد عاتية حلبان قوليد عيدروس عيقا حلبان عبد محمود محمد حلبان محمد حلبان حسن شيخ محمود ألقى سبحانه.